Fadumo Fande waa gabar taariikh ku leh dadka Soomaaliyeed, xeelad badan soo qabatay, agaasimo TV-yada soo noqotay, wariye soo ahay, xeelalkii badnaa ay soo qabatayna aad ayay ugu ammaanayd. Maantana galmudug waxa weeye baarlamaankii ugu nasiibka badnaa baarlamaanada Soomaaliya ka dhisan. Fadumo Fande waa galmudug bila. Fadumo Fande waa gabar sharaf badan. Fadumo Fande galmudug wax badan ayay ka qaban doontaa, una soo hoyn doontaa haddii Ilaahay idmo. Fadumo Fande waa qof aad u wanaagsan, xilkas ah, mas-uul ah, dadkii dalka jecel. Fadumo Fande ammaanteeda caawa halkan kuma soo koobi karno. Waxay sharaf u tahay Soomaaliya iyo galmudug dadka ku nool inay Fadumo noqoto guddoomiye ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka galmudug. Fadumo Fande waxay wax ka qaban doontaa howlo badan, ayay qaban doontaa hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, deegaanka, bay'ada, wax badan ayay ka qaban doontaa. Hawl dambe oo dumar dambe ku dhigtoon doonana ma jiri doonto haddii Ilaahay Fadumo Fande u keeno. Fadumo Fande waa qof walaal ah oo wax bartay, oo zaciim ah, Soomaaliya oo dhanna anfacaysa, deegaanada dalka Soomaaliyana nabadayn doonta, isuna keeni doonta, qoqdada iyo cilladna way ka bixi doontaa. Fadumo Fande sidii hooyooyinkii gobonimada dhaliyey oo dhexda inta xirtay dhagaxa tuuray oo ay ka mid ahaayeen xaawataako raaxa ayaan leh ee tigracukash oo kale ayay tahay. Fadumo Fande taariikh ayay ku leedahay dalka, hooyooyinkaasoo kalena ayay tahay. Galmudugna nasiib ayaa u soo hoyday. Galmudug bila ayaa la yidhaah Fadumo Fande waa galmudug bila. Fadumo Fande ammaanteeda halkan kuma soo koobi karno, ummadda Soomaaliyeedna aaday u jeceshahay. Ammaan badan ayaan u haynaa gabdhihii ka taageeray xamar ee ay ugu horreysay wasiiradeenna sportska iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee xamar ka taageeray aad ayay u mahadsan yihiin. Gabar kastoo Soomaaliyeedna taageero ayay u haysaa Fadumo Fande. Xilka Allah kuu fududeeyo, hawsha adaysana ku guulayso, Soomaaliyana nabadee, galmudugna nabadee. Khadiijo Maxamed Diiriye wasiiradda iyo gabdhihii soo dhoweeyey aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa. Hambalyada Fadumo Fandena way socon doontaa meel kastoy Soomaaliya joogtana waa looga hambalyeyn doonaa. Barnaamijkeenna ayaan gelaynaa caawa jaaliyadda looma kala maqna, samajeclaha looma kala maqna, caawa fanaaniintu halkaan ayay ku idil yihiin. Aad iyo aad ayaa taageerada Fadumo Fande ay noogu dheer tahay, una wadi doonaa. Barnaamijkeenna bilaabanaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantiin sidaa uga soo qayb gasheen, halka aad ka timaadeen, waqtiga aad soo geliseen, aad ayaan idinkaga mahadlaa ka dhigo. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Waxaan rabaa guddoomiyaha, gabdho badan ayaa hawshan soo qabtay, walaalo badan ayaa soo qabtay, walaalaha soo qabtay waxaa magacooda ku hadli doonta Salaado Macalin Xamuud. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa Ilaahay weynaa ee iskuulka ay keenay caawa noo gartay inaan halkan iskugu imaano. Allihii noo fududeeyey ayaa mahadaas iskale. Idin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha sharafta badan ee quruxda badan ee kasoo qayb galay oo waqtigoodii u soo huray inay nagala soo qayb galaan xafladan Fadumo, xafladan taageerada iyo hambalyada ah ee Fadumo Cabdi Fande. Waxaan
ay Faadumo hambalyo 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 congratulations eto waxaan waa gabadhii ugu horeysay ee gudoomiye ku xigeen ka noqota baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay Faadumo waxa role model u noqotay gabdhaha Soomaaliyeed inay gaari karaan meesha ay rabaan. Waxaan leeyahay reer Galmudug waxaan leeyahay hambalyo mar kale salaama gabdhaheenna isku wada imaaday saa u dhantihiin waa nii salaamay. Thank you aad ayaa u mahadsan tihiin. Caawa munaasabadaas kugu imaanay waxay tahay walaashiin Faadimo oo annagana dhala dhalatay oo aa wada ogtihiin inta imaatay horta waan mahad celinayaa. Marka labaad waxaan tahniyo u dirayaa walaashay Faadimo, Faadimo walaalo macaan, guur baad hantisay, Ilaahay ha kugu guuleeyo, xilka laguu dhiibana Allah ka dhigatay ku guuleysatay. Hadda annagana meeshaan ayaa tahniyo kaaga soo direynaa. Aroo ku hadlayo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ama Britain mar weyn caawa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib caawa aad iyo aad ayay farxaday u sarraysaa lama soo koobi karo maadaama ay gabar Soomaaliyeed ay ka mid noqotay hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudugistay. Runtii maalintii baarlamaankaas uu ka fariistay isla markaasna ay Galmudug baarlamaan yeelatay ay qaybna ka noqotay gabar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ah gudoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed UK, markaasna ay Faadumo dalka joogtana waxaan ahaa gudoomiye haweenka jaaliyadda ahaa afhayeenka jaaliyadda maadaama gudoomiye haweenka uu soo dafaayo before aan ahaa. Laakiin maadaama hadda gudoomiyaha jaaliyadda aan ahaa UK, waxa caawa farxad ii ah gabar walba ee siyaasadda dalka wax ka noqoto waa sharafkeenna, waa magaceenna, waa karaamadeenna. Faadumo Faande waxaan leeyahay mar labaad mar saddexaad ba hambalyo. Kala soo dhaweeya gudoomiyaha weyn qaranka Soomaaliyeed Nadiifa Cali, soo dhawe. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa meesha qurux badanaa oo gabdhuhu qurux badanaa oo la gulmudugaysna Galmudug kutaya gaalbay leeyihiin Galmudug maasha allah. Horta waxaan salaamayaa marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed dhan iyo dibad meel walba ay joogaan. Waxaan si gaar ah u salaamayaa jaaliyadda Galmudug dhan iyo dibad meeshay joogaan. Waxaan kaloo hambaryaynayaa xafladan quruxda badan gabdhihii soo agaasimay walaashay salaamo iyo muna iyo gabdhihii kale garabka siiyey lama soo koobi kara caawa farxaddeenna. Waxaan hanalay ama dowlad goboleedka Galmudug ay noo dooratay gabadh u qaranta mudanna gabdhaha Soomaaliyeedna ku madasha kursiga gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Faadumo Faande oo ahna xildhibaan Galmuduga ah gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ognahay gabdhaha Soomaaliyeed in ay ku matalayso kursigaas sababtoo ah gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la siiyo 130 laakiin Galmudug si gaara ayay waxgarad u yihiin. Aad baan ugu hambalyeynayaa Galmudug maadaama ay noo doorteen gabadhna matasha gabdhaha Soomaaliyeed, matasha gabdhaha Galmudug, matasha gabdhaha weliyayaasha ah maadaama ay Faadumo Faande weliye ahayd oo caawa gabdhihii weliyayaashaana maray gabdho iyo gabdho badan ay nala joogaan. Faadumo Faande waxay soo martay shaqadii agaasimaha TV-ga qaranka. Faadumo Faande taariikhdeeda ma soo koobi karo. Gabar dhalinyaro ah, codkar ah, karti iyo hufnaan leh, waxay u qalantaa inay noo noqoto ra-iisul wasaare. Waxaana rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed inay gabar walbaba ku taageeraan hawsha ay noo hayso. الصبي يوم بالواقع
Oh, my child.
قرن وريا قاليا وريا قولي بركاتي حرم هذيني يا من فوق الرئيسة حفلة دام روح دبغن قبلها سوا ما يقولي بويوي كيس سوا ما ركتاح الغامي يدرك كسوا غيب قلي يتعلق من سوا عشر تاري يا رضو مهتنتهين مرك الله بات سبحان عاوه هل كان سوا استاقي إن أنا محمد أون إراهدو حمباليو ولاشي فاضمة فاند أو كله جيجا مرة هاد مرة ولاشي مرة كسر دحين صاحب الدير ما شاء الله فاضمة عاوة سوين أيام أسر دوينينا أيضا كمن نغطي إن أي كان نغطي قدومية هلا بعد غيب كميدا دولة قبلاتي دا صوماليا اينا شرف اتهاي قبدها صوماليا ميل والبو يجوغان وحان لايها قبدها صوماليا ان عادستاغيرتان او عادقرب السيسان ركو سحوم بينوها يعني وانا قرب كيسكو عيني ان فاضو موحان لايحاي كونغراتوليشن ما شاء الله ما شاء الكواد قلب ذوق يا صومالي قبيحانا وحانو رجينا يا قول يا قبنيمو سولو وينتا يتاقر هذا فاطمة فاندي وحان ربا هندينا يلي سولو ويسان خديجة شيخ سعيد وقبلها قبل قابل يا شاء بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تايتل كستو الكفر السين عاو حانو مالينا يا إني تهي مروين إيا مضانا ياو وعيا بسيشيكا وحايا سكالا قوا وحالو هم بلينا ينوا قوا وحانو هم بلينا أولا قوا دينا نبقاليا فاطمة عبد علي وآن نقطي قوا ديني آن بوهيك سليني إلي one step forward إلي هرو قادي مالفي عليك البلاضي جنة كوكسا منارة كوكسا عبد الله على السمية تيجنة كوكسا الله كاليو فاطمة فاندي وحنا ما هدينا لسولو ويسان فاطمة بشير رعيق الله يري فاطمة بشير الشيخ علي كمدا نهدد هو هاي فاطمة عبد علي فاندي فاطمة فاندي وحنا همبليو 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 دولة يسو وليا كدال همري فاطمة قبدا وريال كودياتها هاي هرمود كيلياتها هاي وحن رجالينا أليه يتيم كاغوهينا تكبد اللي دولتان وحبضاً ودن كصوماليا قارس قاسة قلب بإذن الله يباري ساسا الإلهي ويدي سنينا أليه انتو كل شقي ليسنا وحن لنا يهم بليو عاو عش شرف تاقير هذا أهنا وحاك السوق يبقل قف والبا ومقع عليه مغال كاقجعل والد هي ولاد أهل هي أصحاب وحن لنا كل فنانين تا قبلها قرنك قبلها إيلك قبلها ولا لها هو الصوت الحلقامي وقتي وذقالي نص هوري إذا كنا وحنا ياي جزاكم الله خير وجزا مالكيني هبكيني هذي وحنا هذا عشوا ونفس الحين وحنا كان وما بنقيا إله وين بس كان كيري إذا كنا وحنا أم بريم قيا ولا شيء فاهم فاندو إذا كنا ودي قول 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 قول
gabadhii naar fadhiisan lahayd baarlamaanka dhexe ee soomaaliya way ka sii gudbee reer galmudugna waxaan u rajaynaynaa inay noqonayaan dad horumar gaara galmudug way socon weyday galmudug soconaysa oo lagu yeelato aan rajaynaynaa Thank you.